garaad jaamac garaad cali garaadka guud ee dhulbaante ayaa goordhow waxa uu markaasi isugu yeeray ismada kusugan gobolka sool gaar ahaan magaalada laasacaanood ee xarunta gobolkaasi ismadan oo u dhashay beesha dhulbaante ayaa garaadka oo wejigiisa care saa'id ah ay ka muuqatay waxa uu ku amray in gebi ahaanba aysan aadi karin magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo casuumaada dowlada federaalka soomaaliya ama fila soomaaliya ay u fididay haba yaraatay aysan markaasi aadi karin sababtana waxa uu ku sheegay ayaan rabaa in halkan kuula wadaago daawade hadaad ku cusubtahayjenel waxaan kaa codsanayaa inaad sabiskarab inoo saarto si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino aad ula socoto markii kugu horreysay aad soo booqato jannalkan haddii ay tahay furoganmbaleelka garaadka guud ee dhulbaanta garaad jaamac garaad cali oo markaasi kusugan magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxaa qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana uu markaasi garaadka u sheegay in casumaad ay u fidiyeen islamarkaana garaadada guud ee dhulbaantay ay yimaadaan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya garaadka ayaa waxauu markaasi sheegay inaysan markaasi imaan karin oo ay ka cudurdaaranayaan sababtana waxauu ku sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uo la socda muuse biixi cabdi oo caadeystay islamarkaana bannays diigga dadka shacabka ee kusugan magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool garaadka guud ee dhulbahante garaad jaamac garaad cali oo iminka shir isugu yeeray garaadada dhulbahante ee kusugan magaalada laasacaanood ayaa wacad waxuu ku maray in hal qof oo kamid a inaysan tegi karin magaalada laasacanood qofkii tagaana uu yahay horgal markaasi kasoo horjeeda ciidamada xaqudirirka ah ee sc iyo sidoo kale halganka ka socda magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool ee laysaga xoreynayo jabhada snm ee fadhigeed uu yahay duleedka magaalada laasacanood jacgaraadka guud oo aada u caraysan ayaa markaasi isugu yara garaadada waxaana uu yidhi annagu xasan sheekh maxamuud waxaanu ognahay inuu la socdo muuse biixi cabdi iyo sidoo kale ismaaciil cumar geelle oo hubka maalin walba nagula gumaadaya oo nagula leynayo oo shacabkeenna lagu qaxiyey uu markaasi ismaaciil cumar geelle uu soo dhiibay ma doonayno inaan aadno magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya innagu deegaankeenna ayaanu xoreysanaynaa somalilan wax laidhaahna ma jirto waxaannu aaminsannahay inay nagu soo duuleen beel ka mid a beelaha soomaalida ee lagu magacaabo beesha isaaq waa sida uu hadalka u dhigaya garaadko

balse garaadka ayaa sheegay in habayaraate casumaada xasan sheekh maxamuud uo fidiya ay tahay mid xageel daacis ah oo aan la aadaynin oo a beesha dhubaanta ayanadningaraaoodawa markaas hadalkiis kusii daray in muuse biixi cabdi o inta uu kala baxayo ciidamada magaalada laasacan duleedkeeda godka goojacdo ciidamada dul fadhiya laga qaadayo wax wadahadal aysan lagelaynin dowlada federaalk soomaaliya io sidoo kaleeto limuuse biixi cabdi tdgacabara kusugan magaalada laasacaanood muse biixi cabdi waxauu naga qaxiyey maatadanadii waxa uu markaasi burburiyey guryahanagii hantideenii oo dhan buu baabeeyey dadkenibuu laayay sidee ayay markaasi noogu soo dhacaysaa inaan miiska wadahadalka aanu nimaano inagoo garaadada dhulbahante ah iyo sidoo kaleeto muuse biixi cabdi ilaa muuse biixi cabdi uu kala baxo ciidamada markaasi kusugan duleedka magaalada laascaanood ee gooja cadde ee duulaanka qaawan kusoo qaaday islamarkaana uu raaligelin ka bixiyo uu miidiyaha ka hadlo waxba yaraatae aanu tegayno ma jirto ayuu yihi haddaanu nahay garaadada dhulbahante ee ku sugan magaalada laascaanood dad ayaanu matelnaa dadkaaanu matelno ee dhulbahantee iyo sidoo kale hiil harti ayaanu na wada eeganaya oo dusha naga eeganaya oo markaasi e, masiirkooda aanu ka talinayna ma rabno marka inaan muuse biixi cabdi aanu kula gorgortanno dhulkayaga waa sida uu hadalka u dhigaya garaadka guud ee dhulbahanti garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad cali ayaa sidoo kaleto saraakiisha ciidamada waxauu markaasi kula dardaarmay inay dadaalkooda sii wadaan oo ay markaasi aysan ka caajisin howlgalladan dhawaanna war lagu farxi doono markaasi u usdhawaanna war lagu farxi doono ay lala wadaagi doonaan shacabka kusugan deegaanada s c waa sidauu hadalka u dhigay galaadka guud ee dhulbahanti garaad jaamac garaad cali waa ninka keliya ee talada dhulbahante ay ka goodo waxauu markaasi isagu diidodhubahantodhanayaadiidawuyeelana dhubahanto dhan ayaa yeela waana ninay aaminsan yihiin beelweynta dhulbahante isagoona markaasi sheegay in, mar in masiirka dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa isagu markaasi gacantiisa ku jiro haba yaraatee casumaada filla soomaaliya e fididana aanu markaasi mar tegi doonin ayuu sheegayaraadada ayaa markaasi dhankoodawaxay markaasi garaadka usheegeenuguna bashaareeyeen nwaa markaasisagusaraalli kas aidooninoaysan markaasi aadi doonin magaaaa muqdisho waxauu sheegay garaadku in xasan sheeh maxamuud rag kamida garaadada uu wacay oouu ka codsaday in magaalada muqdisho ay yimaadaan kalafurfur ayuu nagu wadaa xasan sheh maxamuud waxau markaasi doonayaa inan somalilan ay markale gacantaa ku qabato ama gacanta ay ku dhigto magaalada laasacanood ee xarunta gobolka sool oo aad ogeydeen dhibaatada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi ay ka geysteen falalka guracan ay ugeysteen dadka reer sc gaar ahaan beelweyntadhubaantea sidgaraadu markaas تاجي <applause> هذا دمر شركة وحد كل شيء لو كسر الله سبحانه وده حرام تقبل كسر جراد كدول بانته جراد جامع جراد علي وجراد كجودة وعد وكم حليه إن وح بيراته هذا الله أي لسا مينين سومالي لان إلا أنت أي جود جعد ما كان الله سبحانه حرام تقبل جرات كو هذا الكيس سيوة توحو وكليتوم كليتو مهد عليا ضد كيوسو جرمدي مرحلة كا قيب كا oou ugu horeeyo madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi deni amaan ayuu kala duldhacay saciid cabdilaahi deni oouu sheegay inuu yahay nin karti iyo sidoo kaleeto walaaltinimada markaasi ay u muujiyeey inay kaga mahad celinayaan wuxuu sidoo kale garaadku sheegay isla markaana ugu bashaareeyey isimada markaasi kulanka uu kula leeyahay iminka magaalada laasacaanood in war lagu farxi doono maalmahan soo socda dhegahooda ay maqli doonaan aanan laisla fadhin doonin magaalada laasacanood duleedkeeda godka goojacddana ay ka saari doonaan ciidamada huwantaah eejam snm ee markaasi mudo afar bilood ah duulaanka qaawan ka wada magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool musabixi cabdi adduunka ku heshii mayno aakhrina su-aalo kale ayaa markaasi u taalla waa sida u hadalka u dhigayo garaadku waxauu sheegay in musabixi cabdi uu yahay nin iimaanaan lahayn ninaan ilaahay ka baqayn nin markaasi caadaystay dhiigga shacabka reer sool markaa sideebaanu nin deegaanka iyaga ama markaasi doonaya inuu xoog inoogala wareego oo uu ina muquuniyo oo uu ina baabiiyo aanu uala hadlaynaa ooaan wadahadal ula furaynaa mana rabno inaan wax wadahadala la furno mana doonayno musabixi cabdi isagoo markaasi isaa

garaadad <gredaduoha> waxay sheegeen in iyaguna abaabulkooda ay dhinac ka wadi doonaan oo aan la isgaarin islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii markaasi ay isaga xoreyn lahaayeen ciidamada somalilan ee godkago jacde ku goodoonsan garaadka wuxuu sheegay in xasan sheekh maxamuud uu xageldaacin wado oo markaasi isagu noo agaldaa mrkaasi isgusi hadala udhiga uu sheegay inuu aaldaainu wau rabo inuu markaasi dhagar iyo sidoo kale waxyaabaaan loo jeedin inuu lgana sc dadka markaasi wdu hagaldaaciyo dhibaato kala duwan uugeysto oo uhoosaasiyo muuse biixi cabdi waxau markaasgaraadku sheegay in uu yaha xasan sheekh maxamuud ninqabyaaldaysta oo waxyaaba uu ugu yeeray irr samale inuu markaas isagu ka shaqeynayo shir saddex geysood ah oo jabuuti ay uwaa yeeseencabd